wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa baydhabo ku daxfuray mashruuc looga adeegi doono dadka barakacyaasha ah ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Mashruucan oo si wada jir ah u maalgelin doonaan midowga Yurub iyo hay'adda Konseer ayaa waxa uu noqonaysaa midii ay ka faa'iideysan doonaan barakacyaasha. Wasiirka qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Aruush ayaa sheegay in uu mashruucan u bilaabi doono bilowga 2020-ka. Wasaaradda qorsheynta oo ku soo shaqeeyay in mashruuc lagu adeegayo dadka barakacyaasha iyo dadka martigeliya, mashruucaas oo ka saacidaya dhinacyada adeega bulshada wixii la midka ah, mashruucaas oo ku dhammaad doona bisha Febraayo 2019-ka. Febraayo ansaca 2020-ka mashruucaas waxaa fulin doonaya Konseer, waxaa laga fulin doonaa degmada Baydhabo, degmada Afgooye iyo degmada Marka. Insha allah waxaan rajeynaynaa in xaaladda nabadgelyo degmada Marka inay fiicnaato si loo gaaro jawi mashruuca loogu fulin doono degmada Marka. Barlamaan oo ku faraxsanaa mashruucaas siyaadaha loo fulinaya. Aad waxaan u mahadcelin lahaa wasiirka qorsheynta Jamaal oo runaantii ah wasiir aad uga shaqeeya maamul goboleedyada. Aadaan u mahadcelinaynaa, waxaan aad u mahadcelinaynaa hay-adda oo bixinaysa qarashka. Kaasi oo ka socda hay-adda Konseer ayaa sheegtay in ka wada shaqeyn doonaan mashruucan EU-da iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Working closely with the Ministry of Planning and other relevant line ministries to ensure that the people of Baidoa, both residents and displaced communities, have line ministries to ensure have access to basic services. So some of the activities that will be starting very soon include health activities, water infrastructure activities, education, and hopefully some livelihoods and income generating activities. Ugu dambeyntii, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in mashruucan lagu hirgelin doono 3 degmo oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ali Aadan Mursal, Star TV, Baydhabo.